17ka bishan aan ku gudub jirnay October ayaa waxay doorasho ku celisaa ka dhici doonta degmo waaxid Gaabaqayle oo ka tirsan degmada Dhadhaab ee ismaamulka Garissa. Doorashadan dhici doonto toddobaadka soo socda ayaa waxay tahay mid ku celisaa oo maxkamada dalka ugu sareysa ay 2 bilood ka hor ka soo qaaday mid waxba kama jiraan ahay. Taariikhdii 8-da bisha 8 sanadkii 2017kii doorashadii ka dhacday degmo waaxid Gaabaqayle ayaa gudiga doorashooyinka ee xuduudaha dalka Kenya ee loo soo gaabsho IEBC waxay sheegeen in doorashadan haatan ku celiska ah uu ku guuleystay waqtigaasi Maxamed Amin Sheikh Cali oo loo yaqaan Amin Computer, balse waxaa ka biyadiiday oo sheegay in doorashadaasi lagu shubtay musharax ka mid ah musharaxiintii la tartamay Amin Computer, musharaxan oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheikh Cusmaan oo loo yaqaan Cabdiwahaab Sheikh Cali ayaa maxkamadda aaday. Isdaba jiid dheer kadib waxay maxkamaddu sheegtay in doorashada Abaqayle ka qabsoontay sanadkii 2017kii oo wax isdaba marin hareeyay. Haatan waxaa si xawli ah u socda ololaha doorashadan oo maalmo kooban ay naga xigaan qabsoomideeda. Dhanka kale, gudoomiyaha nabadgelyada ee degmada Dhadhaab Muuse Cusmaan Afmaroor ayaa shacabka degan degmo waaxid Gaabaqayle ugu baaqay inay nabadgelyada ku dadaalaan isla markaana shacabka aan la isku dirin. Maanta marka aniga hadaan odayahay waxaan leeyahay labada midka joogaad dadka Muumin Xasan la isla dhashay waxaa yaray kursigeen anfaca lahayn yaa lagu kala furmeynay yaan colaad lagu beeray hadal xumaha laiska ogaado gabdhahow dadka waa ragooda dhasheeha isku dirina ragga dhallinyarada waa hadal xun iska ogaada odayga xuna anigoo kale aho utaa xuma reerkaa ku samayna. Doorashadan loo ballansan yahay 17-da bishan 10-aad ee October inay ka dhacdo Abaqayle Ward ayaa waxaa ku tartamayaan 3 musharax, waxayna kala yihiin Maxamed Amin Sheikh Cali Amin Computer, Cabdiwahaab Sheikh Cusmaan Cabdiwahaab Sheikh Cali iyo Xuseen Deeqo. 3 mudane ayaa kii guuleysta. Waxaa la rajaynayaa in dadka ku dhaqan degmo waaxidka Abaqayle inuu adeego inta laga gaarayo sanadka 2022 oo doorasho guud ay ka dhici doonto wadanka. Bishaar Axmed Daqane, CNA, Garissa.